kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Cadeeye kusoo dhawaada barnaamijka barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono arrimaha go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Si gaar ayaan barnaamijkaas waxaan ugu bedelnay hadduu allah wado leh raali ka noqdo barnaamijkii raadraac oo xilligan oo kale habeen walba ka bixi jiray telefishinka qaranka. waxaana si toosa barnaamijka si toosa ugala socotaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka hadduu allah wado leh raali ka noqdo guud ahaan arrimaha dacwadda badda Soomaaliya ee tiilay maxkamadda ICJ Kenya nagala dhexaysay oo go'aan ay maanta maxkamadda kasoo saartay ayaan barnaamijka guud ahaantii kusoo qaadan doonaa. waxaa barnaamijka ay gala qaybgeli doona hadduu allah awood leh raali ka noqdo Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, taliyihii hore ciidamada badda Soomaaliyana ahaa. sidoo kale waxaa igala qaybgeli doonaa Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeye iyo bare sare oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Baraka ah. marka hore soo dhawaada barnaamijka kusoo dhawaada iyo studiya telefishinka aad aad umahadsantihiin. waxaa barnaamijka sidoo kale igala qaybgalaya oo khadka skype-ka hadda ku jira wariyahayga Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajirow. Taajiro waxa uu ku sugan yahay Heeg, waddanka Netherland, goobta maxkamadda meel aan sidaas uga fogeyn. Taajiro, bal sharaxaad naga siiyey go'aanka maanta soo baxay oo maxkamadda. waayahay taajiro, waxaan rajaynayaa in cilad dhinaca farsamada jirto. waa ku soo laaban doonaa si aan macluumaad badan uga helno halkaas waxa ka socda. waxaan rabaa brofesor inaan soo dhaweeyo marka hore Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Admiral Faarax Qare. Dr. Xasan, aan adiga kugu hormaro go'aankii maanta soo baxay iyo dareenka uu xambaarsan yahay. bismillahi raxmaani raxiim. marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed, gaar ahaan inta naga daawanaysa muuqaal baheya TV-ga qaranka. intaas kadib waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, caawa habeen weyn oo kale oo taariikhda Soomaalida qaybka geli doona. waxaan rabaa markaa anigoo dadka guud ahaan u mahadnaqaya haddana dadka Soomaaliyeed, dadkii ugu muhiimsanaa ee hawshan qabtay oo ay ugu horeeyaan gabar la dhaho Mona Sharmaan oo muhiim ah, gabar la dhaho Khadri Ducaale oo ahaan jirtay la-taliye wasaaradda arrimaha dibadda, Fawziye Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. saddexdaas gabdhood waa gabdhihii shaqada bilaabay, si gaar ay u mahadsan yihiin. kadib madaxweynihii xilligaas jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii la shaqeeyey oo ugu horreeyo Injineer Maxamed Cumar Saalixi, Allah yarxamu, geesi qaran waaye, admiraalka la fadhiya, la taliyaha amniga qaranka ee xilligaas General Sheikh Ciise oo hadda safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga. waxaa kaleeto oo iyagana badan dhinka hadda guddoomiyaha golaha shacab baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Fiqi oo ahay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Bruxelles, xeerdhalihii guud ee qaranka waagaas dadkaas iyo wixii kala fadhiyay ilaa iyo maanta lagu keeno caawa, lagu keeno ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka mahdi guuleed, dhammaan iyo inta u dhexaysa waa mahadsan yihiin. waxayna dadkaasi ka qayb qaateen difaaca qaranka Soomaaliya. sida caadiga waa iska caadi adduunyada qarigan aan ku noolnahay, dowladuhu waxay isku qabsadaan xuduudaha dhulka, waxay isku qabsadaan xuduudaha badaha. marka anagay Soomaaliya iyo Kenyana waxay kamid ahayd mid kamid a isqabqabsiga dowladaha caadiga ah. maxkamadanana loo sameeyey in la geeyo, maxkamadiina waa la geeyey. kadibna hadii Soomaali tiraahda gaari laba nin kama qoshliso, haddii maxkamada tago waa in cid la siiyo, garta la siiyo. dabcan gartii waxaa la siiyey Soomaaliya. dabcan Kenyatigu waa isku dayayeen, waana iska caadi inay maxkamada ay ama marka hore ay raadaan kiiskan maxkamada lama geyi karo, heshiis afgaradaa jiray, waxyaa badan waa iska caadi. hadda ay dhaheen ma aqoonsanayno, ma yeelin, waxaas waa iska caadi.
waxaas anagaba haddaan dareemayno inaan guul daraysanayno dhinacayna anagaba waa samayn lahayn igana waa samayn dunida waa caadi. Midda kale madaxda kenyatu waxay u baahan yihiin dadkooda waxay ku qarciyaan. Marka guud ahaan hawshaani waxay ahayd hawl aada loo qabtay, waa xayana ka mid tahay shaqooyinka la qabto laga qabto dowladnimada kuwa ugu sharafta badan, sababtu waxay qusaysaa territory integrity of Somalia ama bidqabka qaranka Soomaaliya in laga shaqeeyana استراتيجي دو حقبتا وان نمبر 1 ادميرال كان جو بشرح واي ادميرال ان غوش لا غاري حدد ما معنى اسما داما بديقان سوماليه مدنا حوش كسو جيرتا هي ما هي تا غوش لا غاري او ددكو فسر بدن مركه قار اي ميلها قار كره كره. بسم الله الرحمن الرحيم. سدا دكتور كوبا يري ادغبا برغ وريسا امده الصوماليه دنا تعني دينينا way baan gaarnay dadaal muddo dheer ku wada jirnay saad u tilmaanteen ayaa beerihiisa aan helnay. Marka ummadda waa uu hambalyeynaynaa insha allahu tacaala. Midda kale annaga Soomaali haddaan nahay waxaan lahayn nool ku qabsada horta si fiican waxaan lahayn ayana lagu qabsada xuduudaas badda waxaa la sameeyey Ingiriis iyo Talyaaniya sameeyey oo labadan dhinac kala haysta. Heshiiskii ka dhacay meesha la yidhaaho London 25 Juulaay 1924 muddo hadda qarni ku dhow ayaa labada dowlado laba dal kala haysay cabireer dhulka. Waxay ka soo bilaabeen buulaxa iyo webiga meesha uu halkaasay ku geeyeen xuduudii maabay u sameeyeen kuudaday u sameeyeen. Kuudka ugu dambeeya kuudku waa shub 2 meter ku dhawaad ah, wuxuu xeebta Raasgeen Boori 3 kilometer koonfurkeeda ayuu ku yaalaa. Mirkii dhulkii la kala qaybsaday oo Talyaaniga Ingiriisku ku siiyey dhulkan hadda la yiraahdo Jubbaland, Jubbaland baddi meesha xuduudii mirkii la tegay baddi saan u qaybsanayna la yiri Soomaa meesha waa la istaagay akhirta waa istaagtay. وعلى حريقي التواصل والله ماذا دنا وحق يمين قصيمة يسار أنسى ما يسار سفيا ولي بيت جزيرة ما يشكو يالتليان ودقى العروسة وقال جزيرة اللي يرى لبشان كان يرى وشان جزيرة ودقى حياء يوري دنا عاص إيقا مري حدود دنا عقل بيتك مري هنا اللي توسي بعش هل كاسا هورتا ayaa laga baalin taas xuduuda la dhigtay oo Soomaali aday xuruuda sidii u qaadatay Kenya aday xuruuda u qaadatay inta dawladda Soomaaliya jirta Kenya almaan joog kama maqal bari ar xoog lahayd Kenya war kama maqal bari xoogaha xoogala tabar beelay ay tirimaanta Soomaali minnaabad biyo badan ay qabtaa aday ku gartay xoga wuxuu uga darsa waxooda go'aankii uu daray wixii gaartay muddo horta uu sii kuur galeysa laakiin uu daray 2015 gaartay oo li laynka qal soo jeefisay layka dir soo jeefisay dhul badan oo anagu aan lahayn ayay qaadat ay yacni sheegatay anaga markii guushayna waxayna waxayga qarannimada inis u dagaalanay ahayd aan raadinayna keenii dirsaana kala ma guuri karno wax koodan anugu ma aanan rabin ayadaa waxayga damacday anagu marka difaacan ahayn waxaygii baan rabnay inaan helno guushaan maanta helno wax kala maane wax islaameed ma aanan helin waxaygii ayaa maxkamada noo xukuntay saasan anugu guul ku qabnaa. على كل حال قوشا سوى سوى بلين هران وشاغل أنا انت واساس واي هاي أدميرال فارح أحمد عمر فارح قرأ أدبه ما حصلت هاي دكتور حسن الشيخ قال ديبه قصوا الله أبتر دكتور حسن الشيخ تاريخ هذا أدميرال كوكاها اللي يو حلي قاس وحدود بدأت كاس لديقاي يو كينيا دمع هذا محا xilligan keenay oo Kenya markii hore ay u damacday damacas maxaa galiyay inay Soomaaliya wax ka xadgudubto horta waxa iska caadiye marka dawladda aan dawlad aan ka hadlayno dawlad kasta waxay leedahay wax afka qaad lagu dhaho national interest ama maslaxa qoomiyad culiya ay leedahay
مسلحة القومية العليا أنا وحيتا وحيتا وحي وضع هيستر إني دفاعته هدي وح كدر سكرت إني كدر سطه لكن مدة مهم كوحيتا أو عن ربو إن عن كتة جيرو أدميرال كا ضد كصوماليتنا أيسن كبر ركسنين عالم كان وعبرني هاي هو عبرني هاي سيد المجال ده المقدس عبرنته أو جرو والبا أما جاكستا خير ليين أما قف وقر ليهاي ayaa labray waxa ka xumay inuu san caawina la joogin oo yahay marxuum alla u raxmadeenin rag oo Soomaali ahaayo saalix ahaayo aniga ii sharaxay jiray markuu noolay arimahan bad Soomaali xuduudeeda waxa aas aaska loo dhigay talyaaniga iyo ingiriiska oo hadda Soomaaliya iyo Kenya xuduuda ay leeyihiin sida uu sheegay admiraalku ingiriis iyo talyaaniga sameeyay xuduudan aan leenahay Soomaaliya iyo Ethiopia Soomaaliya lama rabo inta ka sokaysan xuduudeeda waxa sameeyay talyaani iyo Ethiopia macnaheedu meesha xuduuda Soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo Soomaaliland oo ingiriis markaas laga gaarayo talyaani iyo waxa sameeyay Ethiopia sameystay haddana waxa la sameeyay xuduud kale oo hadda gudaha Soomaaliya ku jirta laakiin waagaas heed mid jirta oo ah Soomaaliland iyo Talyaaniga ayidana dhaxdan ayaa haddana ida laga sameeyay waxa sameeyay ayidana Ingiriis iyo Talyaaniga sameeyay haddana waxa jirta qaybtan oo Soomaali hadda la yiraahdo ama qoy galbeed ee Soomaaliya iyo qaybta Ethiopia ku aadan ayidana waxa sameeyay Ingiriis oo soo jeeday iyo Ethiopia sameeyay haddana dhinaca kale too ee sii jeeda ee Djibouti ku jeeda haddana Faransiis iyo Ingiriis ayaa sameeyay marka dabcan xuduudahaas marka la sameeynaayo oo ah Faransiis Ingiriis Ingiriis Ethiopia Ingiriis Talyaani Talyaani Ethiopia Ingiriis Talyaani ayaa xuduudan u sameeyay marka qaabkaas loo sameeyay marka haddana marka birriina saas loo sameeyay anaga aqoonsaneena waxa iska leena xuduud beenaad iyo anaga iska urdiina moogii waxaan waa la cabire waa la xali waa loo kala tagay marka sida uu sheegay hadda aniga marka Soomaaligu waxay raadaan xuduud beenaadkan dhahna laakiin wixii anagu aan xuduud beenaadka u naqiina xuduud beenaad ma ah waa sida uu sheegay waa xuduud sax xuduud beenaadka waxa aniga u naqiin oo aniga in kireynay ayaan badda la raaciyo aan badda aan ku helnay marka dadka Soomaaliyeed waxa la rabaa ee caalamku waa socday oo seestaba uu leeyahay marka hadda maxkamada caalamiga u dacwoonay waxay nuwaanayna soo dhiciye maxkamadaas waxay soo dhicinaysaa wax kale maaha waa waxaan oo ay quwadihii colonial powers ki ama ay sameeyeen marka Soomaaliya marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawo dadka Soomaali inay ogaadaan waxay tahay dalkan Soomaaliya oo caawo tabardarida iyo broken country inaana wadan duma aanna inaana waxay tahay waxaan aqbal weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay waxa kale too idan rabaa idan inaan sheegno idane ee 1991 markii dawladda militaryga iyo dunida 1992 jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ama golaha amniga adduunka Soomaaliya waxay ku sameeyeen waxa la dhaho disaffarin ama sahbil mataqaana asyada siyaasiyadda ugu la sameeyay markii ugu la sameeyay laakiin I think the resolution ku soo baxay waxa uu maanta 732 ay maqaan 92 bishii 3 soo baxay waxa lagu qoray Somali Territory Integrity Act yaani xuduudda Soomaaliya lama taaban karo macnaha dawlad difaacada Soomaaliya malaha laakiin qaanuunka caalamka ayaa Soomaali wardiinaya marka qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya ilaalinaya 3 sano aan kala daadsaneen haddana markii ay maxkamad noqotay haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliye marka dadka Soomaaliyeed waxa laga rabaa inay nafsadeenu aan noqono dad la socdo inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay shaqeeyaan oo waaqica oo iska dhaafno iyo turahaad aan iska dhaafno waa yahay Dr. Xasan Sheekh aad baad maasuntahay Admiral Farax Axmed Cumar Farax Qara Admirale hadda waxa la xukumay waxa la leeyahay wali 12 mayl ay yaani Soomaaliya yaani dhinaca Kenya loo xukumay laakiin xaqiiqda 900 Soomaaliya dhulkii ay ku doodeysay guushayda way heshay bal halkaas hadaa dul istaagto fasal horta waxaan maleeynaa sida u sheegaysay inaana ahay baan maleeyaa qaanuunka caalamiga ah badda uu kharoos badda horo u qeybshay waa nidaam sanad
meesha anugu hadda u bixina biyaha qaranka ama waxaa la yidhahda territorial water laba iyo toban miil badeed waay oo u dhigata labaatan lama kilomitr. sharcigaas wuxuu leeyahay biyahaas dowladdu waxay ku leedahay awoodda dhulka ay ku leedahay mid lamid ah ay ku leedahay meela socotaa si fiican taas horta meelha aan dhigno biyaha ku xigaa waxaa ugu muhiimsan EEZ mandiqada dhaqaalaha gaarka ah la yidhaha ilaa 200 gaari kabacdina waxaa ku xiga waxa la yidhaaho continental shelf oo 150 meel iina ah. Okay, meesha marka mashaakila isugu tagtay haddaad fiiriseen xuduudayna la ogaayay oo hadday aan ka hadlayo labadaas dowladood ay dhigtay xuduudi Tanzania tayna isku heysa Kenya marka waxay noqotay badda inay ka xiratay qodobka toddobaad ee qaanuunkaas faqradiisa lixaad waxay sheegaysaa dowlad kasta kama xiri karto badda EEZ-ka iyo continental shelf kama xiri karto 12 kuma jirto mujadaa sidaas awgeed Kenya maadaama ay xirantay lana rabo in wax loo furo 12 waa lama taaban ka xagga laynka laga bilaabo xariiqinta xariiqintana lagu soo jiifiyey 12 ka xagga laga bilaabo labeerka 12 waa milkiyadda dhulka ah lama taaban dhulkan Soomaali cid taaba karta ma jiro halkaasaa laga bilaabay iridaa loo furo ciddaan la yiraahdo Kenya anugu waan ogeyn hay-adda inaa taa waa ka doodna arrintan laakiin waan inuu waxaan islahayn daydigay Tanzania waa la idin siri doonaa Tanzania xooga laga soo taaban doonaa xagga bawdkeeda loo raaci doonaa idinkana bawdkiina halkaa markaasaa ciddaan loo furi doonaa wado hadda waxaad moodaa bawdkeena kaliya la soo riixay kuwaas waa la iska dhaafan umalayna marka meesha la soo qalluuciyo wax loo qalluuciyo wax kalaban ciddaasaa loo rabay inay hesho iriday ka baxdo sharcigaana qabaya qaba soo maaha laakiin 12 ma ahna ka xagga laga bilaa way hay admiral faarax axmed cumar faarax qare iyo dr xasan waa idin kusoo laaban doonaa waxaa hadda khadka skype-ka ku jira wadanka magaalada Hague ee ku sugan garyaqaan muuse garyaqaan muuse hadaad maqlayso soo dhawow Hague baad joogtaa bal faahfaahin naga sii ilaa hadda waxaad ogtahay natiijadii soo baxday ee maxkamadda go-aankii ka sokow sida wax u dhaceen bismillaahi raxmaan raxiim aad baan ku salaamay tobol waana muhiim in arrintan maxamiyad la siiyo oo aad looga hadlo haddii aan go-aankii maanta soo baxay Hague ay soo saartay runtii waxay ahayd guul ku soo yeetay ummadda Soomaaliyeed maadaama la raacay habkii Soomaalidu ay u codsatay iyo doodii ay iyadu ay gudbisay laga ogolaaday waa equidistance line yani line-ka xariiqda tooska ah ee kasoo baxda xuduudda iyadoo laga bilaabayo ama laga shidaal qaadanayo meelo baseline ah oo labada xeemoodba ah marka line-kii inay sidiisii u sheexday oo sideedii u ogolaatay isla markaana diiday doodii Kenya ahayd oo ahayd heshiis yacni maadaama dowladda Soomaalida ay muddo ilaa 5-10 sano ah ay naga aamustay oo aanay waxba maaragtay nagula murmin sidii aan badda u sheeganaynay dooda iyadana meesha laga saaray iyo waxyaabihii kale oo iyana ay duruufo gaara usoo gudbisay oo in mataqaana xariiqda inay leexiso ay ugu dooday macnahe markaan isku soo duuduubno habkii tooska ahaa Kenya ay doonaysay in loo jeexo
يعني اللاين لا سيمان دول براها لا سيمان دوشي سمايا أريد تشوال ديلي حيابي كلو نوال ديلي مكساس تردد كيس كان وقول صومالي شويتي way hay gariiqan muuse khadka noogu jir noodul qaado waxa barnaamijkan gala qayb galaayo marti kale oo studio aanu la sugan dr xasan sheekh waxa ugu badan oo ay kenya intii dacwada socoto mararka qaar marna ay dacwadu isaga baxaysaa mararka qaar ay si ugu cudur daaranaysay kenya guldarada way la socoto malee kara oo way ku tala galeysay marka la fiiriyo shuruucda caalamiga ah oo marna aan la dhinac mari karin maya sida uu ii sheegay saaxiibkii saalix aluur axmedeed haddan oo admiralka uu sheegay dadka dabcan waxay u baahan tahay wax oo scientific waaye dad caadi ah wada caama ayaanana daawanay laakiin si haddii loo koobo macnaha loo koobo hadda anigu waxaan fadhiyaa miiskan oo idin dhexeeyaa fadhiyaan labadiin idin dhexeeyaan fadhiyaan marka waxaan la rabaa aniga adiga inaan kala garsoor marka ma sidaas ayaa miiskan ayaa adigu ayaa loo qaybinaa mise anoo raba inaan dhulkaaga qaataan waxaan leeyahay saas ha loo qaybiyo oo saas aan kugu soo jiifiyaa marka anaga waxaan rabnay markasta in Soomaaliya iyo Kenya xuduudda kurtumada oo sheegay idoo laga duulayo saas in laga dhigaa anaga rabnay oo la toosiyo ayagana meesha kurtumada ay taagan marka la yimaado in saan loo jiifay rabee saaxiibkii saalixina soo ii sheegay Alla yarxamuhu labada foormalaba in la isticmaalo qaanuunka qaba laakiin haddana mid kasta layskama isticmaalay haddana mid kastaba shuruud lagu isticmaalo leeyahay marka Soomaaliya iyo Kenya xaalkooda waxaa xoog badnaay qawaaniintuna ay taageeraysay khadka tooska ah Kenya marka waxay rabtay ku qabso meel dhaha ku qadimaysid camal inay ku qabsato oo ay dhinacaan u soo lixisay rabtay maxkamadda markii la qaaday marka waxyaabaha ugu horeeya oo la qabtay waxaa ka mid ahay maya khadka in la toosiyo anagana kaasaan ku doodnay marka ki ayaa la ilaaliyey marka kaasaan ku helnay waxaa jirta marka iyadana arrinta kale oo 12 daaga adiga aad sheegtay iyo 100 admiralka oo sheegay 12 waxaan u maleeyaa adiga waxaad u jeeday dhulki ayaad waxaad u jeeday 100 camal oo 120 la isku heystay laakiin admiralku wuxuu ka dhigay cabirka dhulka taasoo mid kale oo cabirka dhulka sida uu sheegay admiralku laba arimood kale sheegaysay biyaha waxay u qaybsamaan marka u horeysa qayb horeysa territorial water la dhaho hore oo mataqana dhulka caadiga ah haddii liido tagto ilaa 22 km ama haddii ka dib mootasho joogto ilaa 22 km badda aad gasho dayn ila amniga mid taa macnaha badda ma xisaab sanaho kadib waxaa ka bilaabanaya 200 km la dhaho EZ ama economic zone ayadana laga hadlayo kadib waxaa ka dambeeya waxa la dhaho continental shelf ayaa laga hadlayaa marka midka laga hadlayo xataa oo jiifkan la isku qabanayo waa kaas ee labadaan suuqaba laga hadlayo macnaheedu waxay tahay 212 mile ayaga laga hadlayo ka gadaal ayaa laga hadlayaa ka gadaal marka laga hadlayo sida uu sheegay admiralku Kenya iyo Ethiopia waa kuwa hore isu heesteen Kenya iyo Tanzania ayaa hore xukunkooda loo qaaday xukunkooda waxaa lagu qaada marka jiifka lagu soo qaada marka jiifkaas ayaa Tanzania ayaa waxay dhul uga heshay Kenya marka maadaama ay Tanzania ay soo jiifto jiifki Tanzania iyo tooska Soomaaliya ayaa isku dhacaya markay isku dhacaan Kenya waxay ka xirmaysaa kontraktor shirfiga ay ka xirmaysa marka admiralka marka uu ku leeyo looma ogola marka taas dambe oo gadaale oo taqriiban waxay noqonaysaa adigu dhul 400 ilaa 470 km kilometer badda u jira waaye badda gudaheeda ah ayaa Kenya waxaa laga siiyay entry bond ay ka gasho maahane wax kale ma hayo dhulkas iyo sida saxda ah Soomaaliya la xukumo way hay'ad oo maasan tahay Dr. Xasan Sheekh admiral ahay waxa ugu badan oo mushkiladda Kenya ay u ordaysay oo dadaalkan ay bixinaysay waxa la leeyahay ceelal shidaal oo biyaha ku jira ay aad u rabtay Kenya in dhinaceeda uu maro haddana waxa la leeyahay Soomaaliya dhinaceeda ayay inta badan
ceelasha shidaalka ah oo leh sahmiye qaarkood ay mareen Soomaaliya caawa ka sokow inay guulaysatay weli waxay gacanta ku dhigtay maaragtay khayraadka ugu badnaa ee gudaha biyahaas ku jiray ma dhaba arrintaas horta sida doctor xasan u sheegay dowladuhu danay leeyihiin dowladuhu waxay lamida qabaailkeena ceelaa la isku haystaa awsaa la isku haystaa qabiil arka wuxuu rabaa ceelashaasi dhulkaas xoolo u daaqaan inay usuda soo galaan xaggiisa soo maraan ayuu rabaa horta kenya sidaasi u fikiraysa biyahaas ma ahash kaliya inuu shidaal ku jiro meesha kaliya maaha biyaha saayiri boqol kun oo kilomitr square gaaray in misaa nooc kaluun ku jira in misaa macaadin ku jirta aan shidaal ahayn shidaalku xeebta meesha ku dhowaa meelaha laga hela marka kenya waa cilmi badan tahay annaga waxaan akhriyay waxyaal badan aan ka akhriyay kenya waa nooga horeysaa sharciga weliba waa nooga horeysaa runta haddii la rabo wax badan ogyihiin waa sahmiyeen waa ogaadeen in baddaan dad kale yaan war badan lahayn yaan ogeyn tabarna iyaan lahayn marka saad wax uga qaado mogta dabaalnimo maahna de ko waxaa la yaab leh markii 2005 ay soo leexinayeen arriiqintan dowladdii lagu soo dhisay in bagaasi weli waxay joogta kenya meeshay fadhida inteeda badan soo ma guurin waxaan filayaa inay lahayd abaalaad gashay ilan xogaa in lagu dabciya ma leysanka isha laga laabto inay ku xisaabtamaysaa laga yaabo xataa inaad soomaalidu wax ka dhib badan marmar waska kaftantahay carablaalaat inuu jira xataa waa dhici karta calaa kulli xaal kenya meeshaas arrin dhaqaale waa ugu weyn laga kaliyama soo faraanigtigeeda xogay weyreysatay awooddeedii weyreysatay soo maaha sidaasay qorshaysatay dowladeedana ku xoogaabi lahayd oo dowladu dhaqaale iyo dhulay ku xoogaysataa marka waxay u gashay arrintu waa sidaas laakiin hadda annaguna waan aragna sida wax u socdaan waana ka dagaalana waana guuleysanayway admiral faarax axmed cumar waa mahadsan tahay waxaan rabaa garyaqaan muuse inaan ku laabto oo khadka skype-ka heeg uga jira garyaqaan soo dhawow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maxaa idiin socda maaragtay soomaalidii halkaas ku sugnayd annagoo dooda kale usoo laaban doono dabaaldegyo iyo xaflado ayaa halkaas ka dhacaya leeyahay oo soomaalidu bal iga waran wallaahi maanta guushaas iyada ah oo si gaara noo saameynaysa maadaama aanu nahay soomaalida degan holland oo maxkamaddu maanta ay ka dhacday runtii farxad weyn iyo oo si gaara noo taabanaysa weeye waxa kale oo halka ku sugan oo nala jooga wufuud heer saraca oo soomaaliya ka socda oo hadda ka horna noo imaaday oo dacwadii intii socotay oo dhan imaanayay oo uu madax ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed marka waxaa maanta caawa qorshuhu yahay in wafdigaas iyo dadkii holland iyo hareeraheeda ka yimi ay isu yimaadaan oo ay meeshaas ku kala war qaataan kuna xafladeeyaan marka aada baa loo faraxsan yahay dadku waa isugu hambalyeynayaan marka si gaara ayaan maaragtay maadaa aan u dhownahay oo meel aada ugu dhow aanu maaragtay guusha aanu yii ka dhownahay idinka si gaara ayay noo taabanaysaa arrintaas hay dareenkaas waan idila wadaagaynaa annagana waxaan rabaa inaan dhinaca kale ku weydiiyo annagoo ku fasixi doona dooda intay socotay soomaali ahaan waad la socotay nin garyaqaan ah oo maaragtay qadiyadan aada si dhow ula socdana waad ahayd kenya hore waxay u sheegtay xataa go-aanka maxkamadda hadii uu soo baxo inaysan aqbali doonin
go-aankiina uu soo baxay sida muuqatana Soomaaliya dhinaceeda ayuu maaragtay guusha siiyey. Maxaa ka imaan kara Kenya, maxay maaragtay diidmadeeda soo kordhin kartaa haddii ay kusii arkaysa? Horta marka ugu horeysa xukunka maanta dhacay maxkamadda ahi waxa uu meesha ka saaray horta dhulkii awel lagu muransanaa, yacnii muran in badeena la geliyey ayuu meesha ka saaray. Xadka maanta sidaa maxkamaddu u jeexday maxkamadda caalamiga ahi ayaa adduunku aqoonsanaya, maadaama maxkamaddu ay tahay maxkamaddii adduunka oo mataqaanay adduunka oo dhan uu ka tirsanaa sida uu badan yahay. Kenya iyo Soomaaliyana ay labaduba ka yihiin xubno ka yihiin go-aanku dhacay, labadoodu quseeya runtii fulintooda labadoodu siday ula shaqeeyaan oo ay u wada shaqeeyaan bay ku xidhan tahay. Laakiin tallaabadii ugu horreysay dee way dhacday. Waxa kaloo badanaa waxyaabahan dhulkan badaha ee hadda la baarayo oo laysku haysto muranka waxaa kasii dambeeya kheyraadka ku jira oo shidaal iyo shirkadaha shidaalka ayaa adiisa ka dambeeya. Marka waxay arrintan ku noqonaysaa dadkaana yacnii way u quusgoynaysaa inay shirkadihii hadda soo haweystaan dhulkaas maadaama Soomaaliya loo xukumay. Marka sidaas darteed Kenya way diidi kartaa oo way caqabado way keeni kartaa oo in badan arrintan yacnii wax badan bay sii socon kartaa. Inkastoo Soomaaliya markaasi weyba u furan uu yahay inay lobby u sameyso adduunka kale ka dhaadhiciso si Kenya barashar loo saaro inay mataqaanaa fuliso xukunka iyada. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqan Muuse. Waa ku fasixi doonaa maadaama aad naga codsatayna waqtiga kuusoo koobno dooda gudahanna inaan iska soo gabagabaysa inaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dr. Xasan Sheekh, Kenya horey waxay u sheegtay inay diideyso su-aashaas, oo hadday diido diidmadeeda maxay soo kordhin kartaa oo go-aanka maxay ka bedeli kartaa? Horta waxaan rabaa marka hore intaana Kenya u gudbin dhowr arrimood oo arrintan badda ku saabsan inaan hoosta ka xariiqo. Badda horta marka u horeysa inuu khayraad ku jiro, inuusan khayraad ku jirin, inuu kalluun ku jiro, inuu shidaal ku jiro ma aha. Wuxuu waxa waaye waa milkiyad yaaleh waaye. Macnaha inaan khayraad firma horta yaaleh waa lahaansho. Arrinkaas waa kaasa. Arrin kaloo meesha ku jira wuxuu yahay haddii aad dib u laabatid oo aad ku laabatid shirki embagaati oo laba sano loo fadhiyey, markaad dib ugu laabatido aad si gaar u fiirisido oo aad ku fiirisid admiraalka yaqaana strategic reading markaad ku samaysid ama qiraa istraatiijiya in lagu sameeyo aad ku samaysid, shirkaas iyo Kenya waxay u qabatay Ethiopiana ugu kaalmaysay inuu ahaa qorshuhu dowlad ay Ethiopia iyo Kenya soo dhiseen oo dhulkan lagu qaataa la rabo in lagu sameeyo. Aan dadka Soomaaliya ogaadaano inkastoo aan Kenya aan ishaynay, Ethiopiana waxay taageersaneed Kenya taageersaneed. Sababtu waxay tahay Kenya iyo Ethiopia waxay leeyihiin wax la dhaho defensive pacti, inay isla ilaaliyaan oo isla difaacaan xuduudaha iyo danahooda. Aan haddayna mar aan fiirsanayay madaxweynaha hore Soomaaliya Farmaajo waa sheegay wuxuu dhahay gobolka Culays ayaga fuulow dhahay, kaasoo aan u fahmay meeshan waa muhiim. Waxaan aniga aaminsanahay Ethiopia inay ka shaqeyso dhulkan in Kenya la siiyo. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay baaritaan dheeri in lagu sameeyo, aqoonyahanka Soomaaliyeed inuu ogaado rabaa tan kaloo jirto xitaa idana dhulkan inkastoo Soomaaliya yahay. Waxaan rabnaa idana inaan sheegno dhulkan difaaciisa qayb waxaa ka qaatay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Sanad Cumar Geelli. Dadka hawshan qabtay in ogaado waay. Waxa kale oo idan muhiim ah oo rabaa idan hoos in laga xariiqo dhulka marka la difaacayo ama qaranka marka la difaacayo, badanaa waxaa loogu talagalaa ragaa loo qoraho ragaa dagaalama. Laakiin dagaalkan isaga ah oo hadda aan caawa u fadhino frontline-ka waxaa ka dagaalama gabdha ka dagaalama. Oo ugu muhiimsan gabdhaas waxaa ugu horreeya gabar dhaho Khadradu Caali, waa wasiirka ganacsiga hadda naga ugu horreysay dowladda Xasan Cali Khayre, Fawziya Xaaji, Munashar Maan,
dadka ugu muhiimsan oo dagaalka bilaabay oo difaac bilaabay waa gabdho. Marka hadda kadib waa in la ogaado difaaca dalka markii la galay keliya buduqa laguma dagaalame maskaxda iyo fikirka hadii uu dagaalamayo gabdhuhu inay dagaalka qayb muhiim ah ka qaadan karaan. Waxa kale oo asagana muhiim oo rabaa in la sheego asagana gudoomiye hore golaha shacabiga Soomaaliya Jawaari oo asagana qayb ka ahay hawsha in la galo. Haddaan u soo laabto su'aashaada marka oo ah Kenya diidmadeedii Kenya waa caadi markii horena waa diidi jirtay haddana waa diidi laakiin diidmadaas waa Kenya way ogtahay qaanun ahaan in dacwadan laga adkaaday laakiin waxaa jira wax la dhaho domestic consumption yaani istihlaag maxalli. Madaxda Kenyatigu madaxweyne Uhuru iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo gaashaandhiga iyo amniga iyo gudoomiyaha xisbiga KANU iyo waxaas oo dhan waxay dadku u sheegaanay rabaan marka la dijiyo ha marka waa inay may marka waa inay menu farasana ay dhahan yeeli mayno waa diidna ma aqbalayno waxaas marka waxa soo dhan oo Kenyatiga nationalism waxa la dhaala kiciya iyo wadaniyad iyo dadka lagu cayeero caadifadooda marka madaxda Kenyatigu waa sameen anagaba hadii oo dhinaceena naga adkaalahay waa sameeyeen case kan marka oo ah national territory integrity oo the national security core value ah laba rabo in marka in la siyaasadeeyo laba rabo oo kirid wur anaga laga marabo kiyana laga marabo maxkamadan caalamiga ah marka waxay xukuntay Raashiya iyo wadamo kale wadamada Baltic ay gashay waxay gashay Mareykan oo caalamka ugu xoog badan iyo Nicaragua markaas waxaa loo xukumay Nicaragua loo xukumay Mareykanka markii hore waa boodbood waa qayliye aniga Mareykan American we out waxaas adiga ku taala dhahay aakhirtaanka waxaa loo xukumay Nicaragua loo xukumay markii Kenya way qayqayli doontaa way boodboodi doontaa waxba sheegi doontaa aakhirtaanka way aqbali doontaa laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxaan waa domestic consumption waa public consumption istilaag maxalli dadkeeda ay qaldaysaa maxaa haye admiraale waa soo gabagabaysanayna Kenya isla qadiyadeeda go'aanka soo baxay si sharci ah in la aqbalo markasta waa biyo kama dhibcaan haddana Kenya way galgalan doontaa marka maxay soo kordhin kartaa anoo siyaasa aadin bal xagga sharciga fiiraha Kenya waa dowlad aad aqoon u leh dacwadaana markii la bilaabay waxbay ka bilowday difaacay waxa ka gashay waa aqbashay ama waa la aqbalsii waxaana taa waa gashay shaqadii waana la bilowday markii hay waa joogay waana la bilowday goor dambe waa xisaabtantay maalba waa dib guraneysa maalintii ugu dambeysay waxay tiri waaba ka baxba maxkamada kanay ka dusta waxay ka soo baxan aqbali maa arrintaas oo arrin political tactics way horta warku waa cad yahay maxkamadan caalamka leh adduunka lagu kala hayaa haddaad fiiriso qodobka uu gooda sharcigeeda waxay u taagan tahay waajibkeedu inay sida golaha ammaanka inay ilaaliso nabadgelyada caalamka iyo deganaantiisa ayay ilaalisaa arrintu iyada hadday ka tagto oo xukunkaasi dhaco arrinta fulinta iyo sii dabagalkeeda golaha ammaanka u gudbi golaha ammaankuna wadooyin wax ku xalli u qabaa laakiin marna ma suuragelayso in maxkamada maanta haddii Soomaaliteedii wax laga qaba waayo biri caalamkao dhamma fooda islagelaya caalamkay kala jir caalamka la ilaaliyo haya marka qadiyadayna sideeda inay u fulayso waa caddahay muddo sawaal la iska jira mid kala jirtoon anigu xoogaa laaxiday ma aqaan waa inaan ku khaldana Kenya waxaa loo baxshay meelay badda ka gasho waxaan qabaa arrintaas ilaa heer dheeriga karkarayo Kenya inay biyo ku shubayso oo Soomaali iyo isku soo baqadiyada culayska saaray xataa shacbiga ka saaray boqolka konton inuu caawa ka dhacay ayaa laga yaabaa oy ay diyaar u tahay inkastoo ayaan ay dhulka madaxa ka qaba warwareeji doonto inay Soomaali hadlaan sababtoo ah qaybta Soomaali ay leedahay badankeed annaga qiyaalane hadday Kenya diido qayladi waa jirtaa qaybteedana lagama shaqayn karo qaylada aan wali dhulka anuga sheegina laga qaaday cid ka faa'iideysan karta ma jirto
anadu marka waxay naqeen Kenya inay iska soo laabato iska aqbasho waliba marka daba tiraa wadawaata dirsayno qaraabahayd aan wixiba taqaabal isla baran aan isla fiirin saasan rajina anaguna soomaali ahun Kenya inaan dirsna waa ogna inayna Kenya meesha ka guurin ogna anaguna ma guuri karo inaan ma guuri karo waduna ma kici karto inaan iskaashara u roon waa is aqbashin yaa that's right all is aqbal waa yahay aad iyo aad baad mahadsantihiin Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya ahna taliyihii hore ciidamada badda Soomaaliya sidoo kale Dr. Xasan Sheikh Cali Nuur oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dhinaca kalena bare bara sare oo jaamacadda umadda Soomaaliyeed kamida waan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina iyo fursadiina gariiqan muuso isaguna heeg nooga soo biiray waan uga mahadcelinaynaa barnaamijkii oo aan caawa si gaar ah uga hadlaynay guushii ay Soomaaliya ka soo hoyday dacwaddii badda ee Kenya kala dhaxaysay oo maxkamaddu maanta go'aankii ugu dambeeyay ee ku dhawaaqday Soomaaliya inta badan guusha ay ku hanatay intaas ayaan barnaamijka aan ku falanqeynay inaan ku lafagureynay hadda inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii oo caawa saaxiibo badan inaan soo saarista isku dubaridka iyo farsamayntaba ay gacan weyn ka geysteen intaan mar kale kulmayna hadduu Allaah idmo nabadgelyo